gurutada naqii magala ka dhawaada warkii hiraamnimo taariikhdu bay ka dhintay 14 December sanad kalmad 1988 la deer warkii hiraamnimo loon doorkayseeno gurudanta inay si kanway ba kumida Soomaaliya oo la ka afi dantii beesooda ee adduunyada iyo kala haytay sanduuqa beesooda adduunka oo magaashe la hangaabi IMF ee bangiga adduunka qaybta IDA oo biyaas deen oo dul saaran lahayna ee gargaar horumarineedba ya Soomaaliya oo ogolaaday in la ka afi deymo go'aanka iyo kooyay ka dib markii dawladda federaalka ay ku guuleysatay dhamaystirowka barnaamijka lan ka targalay in la ka samatabi dalalka oo saboolka ah ee deemo eedkintir badan la kaleey oo lan gordow hib go'aanka muhiimka wali soo sandake deento oo banaanka ee Soomaaliya oo dhikaas boqolkiiba lihdii afar ee beesoodaha galaasa dalka sanadkii 2018kii Belo salaamad kalmad 2028 nagada doona walku hooseeya boqolkii billi den afiyowka amreed hangaabeyowka deenta wariye ku kooyay te taageerada aan deenti biyaayeen oo shal duwan oo waaniyo kumid haayeen IMF IDA sanduuqa horumariyowka Afrika ADF ihe eda kala ulhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Ooshe Mahamuud ya usina kulan uu sidii dadaalka hukoomado iyo hamare dalka tumunki sana ee la dhaafay oo iyo ka jeesleen ilaa heerkan la gaaray tolto ee wasiirka maaliyadda hukoomada federaalka Soomaaliya bihi iimaan ege iftiimi dadaalada la kibi akabashada dhaqaalo ee beesooda qaranka taasi oo shanti kordhowka ee dagliga gudo ee adkayowka maamulka maaliyadda dawladda ee koran qaadowka awoodahi adu wasiirka ayaa sheegay in horumarkaasi la ka deeri iyadoo waan iyo jireen dhibaatooyin oo iyo kumid ahaayeen isbeddelka imilada ee dagaalka ka dhinaya ala shabaab tolto ee maamulka IMF ee bangiga adduunka ee beesooda iyo bugaadi in hoggaansanaanta dalka ee shuruudo hibka xiluusa dalku si wajahay dhibaatooyin oo iyo kumid ahaayeen bushaga COVID-19 ee khataro kale amniga agaasimaaga IMF ee bangiga dhexe ee beesooda adduunka jihad azur iyo bugaadi reed hankabashada Soomaaliya kadib dagaaladii sokeeyay ee dadaaladii siyaasadeed meelo iski higeenka madaga bangiga adduunka ee bariga ee koonfurta Afrika ee Longro Victoria Kuko iyo ka amaanti reed hankabeeta ku dareerta dagaalo beesooda dalka oo ku qayb qaadasa dhimowka fakriga dawladda Soomaaliya ayaa tagen sidii ay si wadad lahayd tirada habayowka beesooda dalka kadib dhamaystirowkii barnaamijka heebka iyadoo kaalmo sana oo roogtay iyo hoggaan oo siyaasadeed ee ka helaysa bangiga beesooda adduunka IMF bangiga adduunka ee diirada saar doona shanta sano ee hasoota dhisowka hay'adda dawladda ee kaabiyalka beesooda afiyowka deemo ya Soomaaliya ee ka dhikaasa wadankii 37aad ee dhamaystirow barnaamijka heebka tan iyo markii la aasaasay 1990-tii Cali Maxamed Shujaac wartelka Arlaadi biladka Muqdisho walaalka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo muddo Soomaaliya dan ka hambalyay guuliyo lu ku deeri de afiyowki ya Soomaaliya awaysimo yana fiiri warka walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sanow Sheikh Mahmuud ya umada Soomaaliya de guuta aan jooban kambaryay guulo taragdale lu ku deeri de afiyowka Soomaaliya soo sheegay in waqti badan iyo juhdi badan la hagiri in Soomaaliya lu ku dhaafay deentan oo aqabad weyn ka haytay horumarka dawladda sawka nabadda ee guutaan bu guulo badan oo Soomaaliya ay deere lahaytay walaalayaasan Sheikh Mahmuud yowsa fariintan dari shibka Soomaaliyeed waxaan u aanbalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliyeed ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen oo ah in dalka laga cafiyay deyntii muddada dheer soo daba taagneyd adduunyadu qabaalay leedahay qaab dhaqaale leedahay qaab amniye leedahay qaab maxaan ku jiraaday dawladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay qaabkii dhaqaale adduunka ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn shuruudda uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo wadana looga cafinayo aan soo marno dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hoggaamiyashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadi in ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay waxay soo martay dalka maamulka kala duwan oo ka talinayay madax kala duwan oo ka talinaysay xukuumada kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax ku soo darayay maanta ayay soo dhamaatay oo na laga cafiyay
شنتي بليون أو دولار الدين كأونر ورها حانو هري وحير أو أنا أفكرن أو أنا ترتيب ترتيب سبب جدنا مدرر أي تاه وحانو فرن هذا إن عن مركة عن دين قاعدة كرم دين كسر قاعدنا إن حقان قاعدنا إن محن كدين سنة إن حق دين كسر عن قاعدنا هدو عن كجدينا مثلا مدة كده هذا نسيت أنا كلا دين كان لقى في أنا هذا نلسو استاجنا هول أننا في دولة الصومالي ذكر الصومالي أطالوا يعني عن كجاران رأي عدا يدور دوك قبته مدون إنه ذلك إن دبلو عليه دين كلا أو هذا مدكلا ولا تعالوا ما أنت أنا جو حنوفر إن الدين إسق قاعدة إسق قاعدة إنه لكن قوة نقدم بها أي مشكلة أطاي وأبور ما إنه مشكلة إلهي إذن كيس دين أن الله بعدين يدين أن جودستيس أن ماشي جودستيس الله أجد ذلك الله ما قاعد دانه أدي أليرا عربا هم بليه أمم الصوم مالية كسكو عربا أنا ومهد وهم بليه أنا مهد إليه دمان دتكي دوري طبعا كسرنا الله صار دافي كشقين مشروع عندنا عفنته مستوى كسته هو سوق قيب قاطي وحن لا هاي لذلك إني ما أنت أيوم مرد علي أنا جانا وحن آدي آد وفرح سنة هاي إن عن بروسس كان دين عفنته أنصاب بلاوني قد عشينا لقسي شقيي ما أنت أنا عن هذانا نسيب كل أي شيء قبل قبليسي إن سوق استاجو وأنجو وارن آدي آد فرحت ولا أنا آدي آد إفرح جلني سوق قبضت كسوم مريض أي جارن أي تاي لكن هول نن يلا بقى يصدق أي قبل كران ويكوين هوشان حسواق بتدد آدي أضبنا ده كاس آدي أضبنا مستوى يالك للدول له سياسيين له جامعي له فرصة ميقان له أقويان له محن كل هذا نوع والبله أي حسواق بتي وانقهم بريئين يا وكبوا قادين يا وانا أقوم هاد علني يا ده كاس مالية وحن لها هاي آدي آدنا وفوجنا دينو إن الدين كلام مقعودة أنت اللي وقع هذا عن ذلك الورع يعني أنا قلنا كما شقين دون سيدة كلية دادك الصومالية إن دين لوقا هذا يوجب بادي كران وإن أي أيقة دالك هذا مالك شدان دقاله هو اللي بده جرسوع ليان دالك قمال قليان كوا دالك الجوغة عشورت الدولة دين بعيان دولده يعني لغو خصب إن دين دونته انت عشورت أذيك الغولة واجب كويت أتبعين ويدو دولده إن أذيك على غرفة إن قبطة يعني دين ودونانين ويستمع ورتال كرلادي مقدشو رئيس الوزراء حمزة ياوسين أنك هم بليش إبك الصومالية تقول أفيو كي دينتي اللي كلها هي دلك الصومالية أميش إبراهيم يعني في رياس مناسبة هر سر لهم إجاسمي أولن كدبل دقايا ما لنتن تاريخ الصومالي أو كان هو هتي إن لك أفيا دينتا سندوين بدن لك كلها هي جهدي بدن أمبيين madaxdi marayd iyo madaxdaha dhexil ka hayaanba yah oo kulanka qowdi gudubalad ka muqdisho munaasabadan heerka sare lahan agaasimiy ah ku qayb galay madaxdan ka sareeytay dalkoosan ku horaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xal dhawaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya wasiira bulshada qaybasha shal dugan gudoomiyalka degmooyinka gobolka Banaadir iyo goono intiyo badan farxad la qaybsadeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed إن كذا بين رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية يهدف قبيل مناسبة دن بسجونا بلاسيت كحسي إن دين سلك عافية وحنا عالم كوم هالعلن إن وهم هالعلن إن إن دبرتدي أتكا يدربيدي أتكا إسكيا كاي قفلين إسكيا كاي ديرين إن النجفرين وحنا نجو هري الدبرة وحنا نجو قامها نسكيا فريكم marka kuwi caalamku inagu hayeeyay inagu xiray dabaradii uu inaga furay kuwa inagu aan isku hayna Soomaaliya ma iska furna baarlamaanka inaga furo waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso wax kasta oo guul ah oo la gaaro oo dal gaaro oo umad gaarto waxa aas u ah سلبك وأهل شيء واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا مدنمو دقناشو حسلوني قولها أن ما أنت قادني وحاقوين سببها أنكو قادني حسلوني سياسة مددي أن سوچو قنين ووطن كان كجري تاسا كنتي إن أن طلاب سنو إن حكومة الشروع كنتو بارلمان كسي الشرف لو أنسحيه مدحوينه صوصحيه إسقبسي وسنجرين دقال وسنجرين
iskalula shadu san jirin si smoothly ah saaxiibtinimo ah in lagu wada shaqeeyo taas ayaa sabab u ah guul kasto oo gaadno ku talaabsanay taas ayaa sabab u ah in muddo hal sano iyo saddex bilood gudahooda ay xukuumadani xaqiijisay wax hore loo xaqiijin waayay oo mustaxiilaadka ka mid ah waxaan hubaa haddii aan muddo saas ku socono Soomaaliya oon xasiloonida siyaasadeed aan ku socono dalkeenu hadda bini aadan baynu noqonay wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa horumar iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamo iyo cizzi ayaynu u gudbaynaa amisha ibraahim wartel karlaadii bila soomaaliya muqdisho ra'iisul wasaaragii mareeyay ee soomaaliya xasan oo cali qeyre iyo sidoo dawladda soomaalidu seen kadigii in dalka iyo markaasi iyo gelihan deen usoo xasan cali qeyre ra'iisul wasaaragii mareeyay soomaaliya kadigii dalkan horseeda deen kale usub taasi oo hadii ay dheeda dalku san horseedo korta dib reedin dhiyo oo beeso reedin dhiyo kale oo biin iyo beesooda oo dalka uswal hormar ban suubiyaan weliina sidoo dawladdu san jeedi talooyinka deen afinta waxaan aaminsanahay inay tahay hadafyadii ugu waaweynaa oo dawladdeenu xaqiijisay 10 sano oo la soo dhaafay sidaas daraadeed waxaan aad uga foojignaanaa in aanan dalkan deen cusub oo horumarka caqabad ku noqota lugaha loo gelin si taas looga baaqsadana waxaan anigoo isticmaalaya khibradeyda aqooneed iyo fahamkayga la dhaqanka dunida soo jeedinayaa talooyinka soo socda kow in dawladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyaasha dunida si ay dawladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maarayso sahashana inaan ka baaqsanno deen cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka labo in xilligaas ay dawladdu xoojinayso awoodaha hay-adaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay saddex in la abuuro hay-ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayaysan kana hufan musuqmaasuq isla markaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed oo ay mas-uuliyadda wasaaradda maaliyaddu ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka afar in la adkeeyo hufnaanta hay-adaha dhaqaalaha oo dhan lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn cadaalina ah oo lagula dagaalamo musuqmaasuqa dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan shan in laysku soo dhaweeyo hay-adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed lix in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba waan aaminsanahay inay fure u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna toddoba in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada dalkana laga wada xoreeyo si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna biladka muqdisho laha ka gabagabeeyey shir sanadeedkii afraad ee haraabta ee helbanada ee Soomaaliya sawirka yeenin Firas Amisha Ibrahim shir sanadeedkii afraad ee xildhibaanada hanraabta ee gola Soomaaliya yalla ka gabagabeeya guddiga biladka Muqdisho shirkan ya dareereey muddo lama maalmood ee yadoona taabagelidii hay'adda UNDP shirkan way baa ku qayb galay masuuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya yadoona inta badan xoog la ka saaraya sidii haweenka Soomaaliyeed ama hanraabta aan hormarin lahaayeen siyaasadda iyo waliba liniga dhaqaalo dhan ka soo hormar ka sameeyay kora
oo han raabta qoseya shirkan iyo sanad walba way baa la ku qabaday gudaha muqdisho qaar kumid ee masuuliyiinta ku qayb galay shirkan iyo hada dumar inuu 2 milyan 3 milyan dollar uu san qaadan uu leeyahay lacagta maxaa wa inna lillahi iga leexid laakiin rag hore ay ka dafaayaan arii marka hadda aad idin la kaftay rajo badan waa leeyahay ayaantan damaca igu jiro xasan shaar xilli markuu ka dhamaad istaadka waxaan rabaa inaan isharxo arkaada kaalma inay ka rabaa inaa xaafadaha xaafadaha in liisuu gooba nasiibkeygaan qabaa ilaaha wax baxshee waar idin roonaanaya ballan waay haddii wax helo sidoo kale section waxaan haysanaa oo aan uga hadli doono saameynta aynagu leedahay NCC madasha maxaa la aragtay wadaaga ee dowlad goboleedada taasoo runtii baaqiyo iyo heshiisyo muhiim ah oo mustaqbalka dalka iyo aayaheena lagu soo bandhigo annagana aan door ku lahayn taas naftaqiina wax iska dhaxno waxaa noo xigi doono inaan communikeegi iyo baaqi aan soo saarno ka dambeyn kulankan ya way baahahiray wasiiru dowlaga wasaaradda hanraabtii xuquuqda insaanka soomaaliyeed marwa aamina xasan cali labada gol ee baarlamaankan waxaan ka codsanaynaa ka rajaynaynaa inay wasaaradooda ayan shaki ka qabin oo ay toos ula soo xiriiraan wax alla waxay rabaanna ay toos noogu soo gudbiyaan wada shaqayntana waa muhiim tan ah muxuu ahay tan ah sharcigaas urintiisa iyo waxyaabihi badan oo laga hadlay dhammaan inay insha allahu hirgeli doonaan aanu ka shaqayn doono ayaan ballan qaadaynaa wix alla wixii gabdho quseeyana diyaar baan u nahay ka wasaarad ahaan hadduu ilaahay yiraahdo insha allah biidni illahi kariim sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa in uu ka soo baxo wax alla wixii hadda la magacaabay oo maqan insha allahu inay noo qabsoomi doonaan hadduu ilaahay yiraahdo waxaanu kusoo gabagabaynayaa dhammaan waxaa idin rajaynaa guul iyo barwaaqo ummadda soomaaliyeed dhibka ku jirto oo biyaha iyo fatahaadaha iyo dhibaatada ku jirana allah ka bixiyo insha allah waxaana idinka codsanaynaa haweenka soomaaliyeedow inaad dowladdiinna u istaagtaan ood garab istaagtaan wax kasta oo ka jiro fatahaadahaas hooyo kasta waajibaadaa saaran annaga waxaa jir brogaraamyo aan soo bixinay oo ah in muxuu ahay qof walba badbaadada meeshiisa uu ka galo waxyaabihii naga maqanna hadda dastuurkay ka soo cadaan doonaan insha allah biidnillaahi kariim waana shirkeenni waa noo xiran yahay waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu amiisha ibraahim wartel karlaadi muqdisho weli way noo guuriday tan warkii hiraabnimo kulkun inigii caalamka aduuna fiirina qaramada midoobay oo ka baaqday xabad roojin oo degdeg ah oo laka hergeliyo Gaza qaramada midoobay ayaa shalay xilli dambe iyo xilligii oo bariga Mareykanka ayaa ka baaqday xabad roojin oo binaadnimo oo degdeg ah waana laga dhagan geliyo Mareykanka Gaza kadib kulan oo aadin hayna oo iyo in iska kooyan galo guud kadib xaalad binaadnimo oo idin liidata waana sii qoto dheeraysay oo yekjartay Gaza iyo waliba 1900 hubin oo kumid ee golo guud ee qaramada midoobay oo aan sahiyeen qaraar oo kabaaqo xabad roojo qaraarka iyo waliba usahay iyo onkaha iyo onka edeyna 1927 iyo ka aamus meelo tumundal maya iyo onka edeyn wadamada diidi wali kumida Israa'il iyo Mareykanka oo ku dooday in xabad roojinta iyo faa'iido iyo ka gabta Hamas gulutoodana qiimaha la gabi ahaan buunta ka feerana warkiirana misan kulu dareerisa wartelka raadiyo aanu shijaanta si kulu soo saaray maxamed dhani kamreen hay wararkan wal heeradkana fu magal imugal wuleed redenka daalacda korte website ka www.radmedia.com ama social media baron tarad kuna kala na rad media des samalis mobilada android ka isoga application ka rad tv tv grade abasato si aan guru korto aan ku dhigmaalo korto leh kula de korto bilay sirka iyo abisor kirafayla